نظر magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa Allah u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisow oo ahaa qof qaali ah waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo الله هو نحرسته إله سؤال شهو فضوديه عبد الرحمن وحوى شخص آدو ونعكسن وأف كابن وأف يقدم ضد كمسلمين تي أي كنا بد جلان شخص كرام له بوها قف صاحب تنمو ونعكسن بوها قف عن عدنا بعد باتو جيس نبوها أنا جنت الحكومة اللي بسي خاصة حديد دو أيان اللهين ولا التنمو صاحب تنمو أو ذا شقينات haddu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo haddu xukuumad ku gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba qof aad iyo aad sharaf leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinka qofka muslimka lagu sheegi jiray dhamaantiin leh buu ahaa waxaan Ilaahay u baraynaa inuu u naxariisto su'aasha u fududeeyo Jannatul Firdawsina geeyo aan Cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa wuxuu waqti badan iyo tacab badan ba geliyay in dawladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan magaaladiisa ka islaaxaan xamar uu guntaday naftiisu u huray aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto taa markhaati baynu ka wada ahayn waa uga mara kacaynaa waxaanu leenahay walaal weyn oo qaali ahbaa inaga baxay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo inteena kale oo ummadda Soomaaliyeed ah mas-uuliyiinta ah dowlad iyo shicibba waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa suurta gelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno qof walba Soomaaliyeedba ku noolaan karayo niyadda iyo nabdigaba siin karaayo waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaska qaran iyo ducada qaran waxa jiri doonta oo kale oo madaxweyne farmaajo ku baaqay in saddex bisha kadib baroordiiq qaran loo sameeyo kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha ra-iisul wasaaraha asxaabta ehelka qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto waxay inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno waxa kaloon doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno aynu iscafinno ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto innagana markaan miqaamkiisa gaadhno ilaahay inooga daba naxariisto waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu